الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن داودي الجستيال كسر دواء برنامج كا كلن كا تدابات كا تلفزيون كا راديها كلن كسماري برنامج كا وعن تدابات كي بكو أجنا موضوع وحساب بدن تدابات كا الهدف هيو أما موضوع بهن فرنقين تدابات كنا نحن أي دونا تدابات كي حرية يوحي وقبصومي جودي خرن كا خان قابضة معلمها حرية وعمرتين نوقة بدميها جودي قبل قبض معلمها حرية أهنا وزيرك وفافين تلاقي كيد الحيسك حكومة دا في درع الكسومالي ودنيا محمد عبد حير ماري ونوقة رمي دورا بل وقب صومي جودي عقبته يسوي جهاي يصيدوا كره ما دام جودي وقت يسوي ما دوا حيقة ودن كنا ما دام وصيد عاقة يدور شوين أي صيدوا كره وزيرك أنه حكومة الدين دون وزير صدوه وما سنت عبد الشكور وما سنت عمر كلا يعني دلنا سدوا كلا عن فصوت سن دونا دونا سوماليات درك بديسة يبديس الجوج الدنيا إن موضوع عن يحكم ديان وزير كوفا فينتا وقرر وزير وحالة دي مجاعي أفرتي جنايو سنة كان وح شقين سن مركا ما أنت لو قدر مدير بلاد أخ أو لمستر مركا لحداس بلاد أشقادة كجرتين محوها يوركي لدين إسي يوركا سنة مالك عري مركا لقى حظي يو سدي لو ترجع لي هوشي لدي عبد بسم الله الرحمن الرحيم هذا مع سنتا يرنتي سيد شكتين إن جودي كان عمل اللي إحنا نقوله ده لو حصل سكوين سنة دي هي لصور دافعي جودي كان قرر لما جابه وحي هذا ركتي ده مدحونا جمهورية ده مدحنا محمد عبد الله فرماشو ورنتي وحان جودي عمنا بدنو كمية يعني كلفتي يقول بركة أنا جودومي كها مناسبة دي كتري سجال قوره ده مدحوينه هوشي أنه قبلني وحنا جودونسي شهادوين يبلاده وقت قاس أيوه مدحوينه نلاو داقي ورنتي أهيد شراعي شنتي دي لبكن لبكن يسقالي طبانكي أيوه نلاو داقي يليحن قورا يعني كسو سعطة مالك الليحن قورا داس مهمة دا وين بيحن بارسان تحي وينين وينين مالك الليح بلوت كهر بونا مقا عاوي sagoo runtii sidaan sheegay aragti dheer kala ah madaxweynaha iyo dawladduba lixdan guurada aragtiyahaas waxa kamid ahaa ugu horeyn 20 sano ayaa dawlad soo jirtay oo muddana si kumeel gaar ah u soo shaqeynaysay labadii taami u dambeeyay xasan sheekh maxamuud dawladdiisa iyo dawladdana dawlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay marka sanadkan 2020 dawladda Soomaaliyeed waxay u aragtay in hay'adaha dawladdu si buuxda u soo kabteen inkastoo aan wali la gaarin deyolka ama dawladda Soomaaliyeed dawladaha oo dhamina yoolkooda ma wada gaaraan laakiin midiba in bay buuxisaa marka wali gaabka noo dhiman uu ka ballaaran yahay dawladaha dadkooda maragtay adeegii loo baahnaa u wada haya laakiin haddana marka aad fiiriso sida hay'adaha dawladdu u dhismeen dawladdu maragtay adeegyadii bulshada iyo waaxyaheedii oo dhan arrimaha dibadda arrimaha gudaha arrimaha bulshada sida ay u kabtay waxaan u aragnay inay tahay sanad qiimo leh oo la dhigi karo dawladnimada Soomaaliya si buuxda ayay dib ugu soo kabatay midda labaad waxay ahayd lixdan guuro oo runtii lixdan sano oo aynu xor ahayn madaxweynuhu iyo dawladduba ay go'aamiyeen in bulshada Soomaaliyeed la wadaago maxay ina ka xumaaday maxay inoo hagaagay inaan is xisaabino lixdan sano oo aynu xor ahayn dalkuna mid ahaa taasna waxay ahayd ujeedada labaad iyo ta saddexaad oo ah inaanu dadka soomaaliyeed la wadaagno waxqabadka dawladda si moralkoodu maadaama ay 30 sano ku dhowaad ama dawlad la'aan ahayn ama dawladan adeeg ay u baahan yihiin si karta ahayn ay jirtay inaanu ummada Soomaaliyeed dareenkooda la wadaagno dawladdooda waxqabadkeeda iyo in dawladnimadu hadda wixii ka dambeeya ay awood leedahay oo bixin doonto adeegyada shacabku ka sugayo rajo jirto arrimahaasi arrimo kale oo fara badan ayaa nagu kalifayn ama qorshaha dawladdu ahaa in muddo ka hor la magacaabo wagartay sanadkan marka loo eego sanadihii la soo dhaafay waxa la xusi jiray oo la dabaaldegi jiray maalmaha xurriyadda marka waxa ku darteen 20 guurada dib u eegilidda dawladnimada marka maxay sanadkan arrinta ugu kulisay dabaaldegga wali taasina aragtidii nolo hor nolo ku dhigay kamid ahayn dabcan
labaatan guuradu runtii iyaduna taariikh bay leedahay sidaan kuu sheegay waligii xusay in ay ku jirtay labaatan sano inay dowladda Soomaaliya soo dhismaysay meel aad iyo aad u liidata oo wax qiyaasi kara aan la qiyaasi karin baa laga soo bilaabay. Dad yar uunbaa fahmi kara dowlad burburtay sida dibudhiskeedu culayska uu leeyahay. Marka labaatan guuraduna waa ku dhex jirtay waxyaalaha waqti hore naloo magacaabay. Marka runtii waxaan rabaa inaan xuso, markii nala magacaabay qorshaan dejinay oo waxqabadka ay dowladda hore u qabatay iyo institutionska dhismay ama hay-adaha dowladda dhismay ka sokow, waxaanu ku talagashanayn inaanu isbeddel weyn oo muuqda dalka oo dhan ka sameyno. For example, qorshihii aanu dejinay January 2020-ka waxaa ka mid ah markii nala magacaabay kadib oo madaxda qaranka la wadaagnay oo la ansixiyey inaanu dhammaan degmooyinkii dalka 92 degmo ee dalka mid walba aanu ka hirgelino 4 mashruuc oo hor leh oo aan ahayn wax kale ee isxilqaan lagu dhisay ee faraha badan ee aad aragtay ama mashruucyada hadda la furay ee wasaaraduhu ay iyagu hirgeliyeen. Waxaan noo qorshaysnaa degmo kasta inaan ka sameyno hal cusbitaal iyo hal iskuul iyo hal MCH ama meelaha dhallaanka iyo hooyada lagu daryeelo iyo hal garoon oo kubadda cagta ah oo dhalinyarada aan ugu talagalnay. Marka waxaanu qorsheynay inaanu mashaariicdaas dowladda dhexe ay bixiso 100% waxaanu ku qiyaasnay degmo kasta inaanu siino 200 oo kun oo dollar, 100 kun oo dollar inay dowladda dhexe bixiso, 100 kunna degmada laftigeedu isxilqaan, isxilqaankan weynini degmada laftigeedu isxilqaan ay ku dhisto, ay ku dastuurto oo xooggii la timaado bulshadii, gudoomiyaashii, dadkii ay soo baxaan oo xooggoodii ay la yimaadaan. Unfortunately, coronavirus baa yimid. Almost markana la magacaabay coronavirus China waa ka jiray. Wuu soo fiday. Bas markiiba adduunkii shutdown baa ku dhacay. Wax alla wixii aan wadnay 80% ka badan qorshihii aan u samaynay, ujeeddaduna ahayd in guddiga hore loo dhiso, waxaa naga baabiyay coronavirus. Bil hadda ka yar 20 ka hor ayaanu nidhi war maxaynu samaynaa marka? Waqtigii waa yimid. Actually, June waa bilaabatay markaas. Waqtigii waa yimid. Markaasaanu haddana dib isu abaabulnay oo runtii ra-iisul wasaaraha waa dugeyday warqad buu soo saaray oo dhammaan hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed kulli ku amray inay xarumahooda dhisaan oo dib u qurxiyaan. Dabcan lacagna way jirtay oo dowladdu fan bay ugu talagashanay. Coronavirus wuxuuna soo galay xilli aad iyo aad noogu muhiim ahaa oo deymihii nala ka cafiyey oo ay suuragal ahayd in aanu helno taageero badan oo dalka mashaariic laga hirgeliyo, dibudhis laga hirgeliyo, heshiisyo badan la saxiixdo dowladda iyo World Bank iyo IMF-ta iyo ay saxiixdaan oo horumarineed. Dabarku naga jabiyay actually. Wax alla wixii aanu wadnay 80% ka badan halkaas naga baabay. Marka qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe saad sheegtay muhiim ah oo gobollada dalka degmooyinka laga hirgeliyay, laakiin qorshahaas ma sidaas loogu tagay, ma sidii aad ku diyaarisay baa lagu dhaafaya? Runtii soo kabashadu haddee coronavirus impact in laga soo kabto adduunka oo dhan waxay ku tahay culays, welina ma bixin. Dhaqaale burbur weyn baa adduunyada ku dhacay innaga keligee, ma anagu dal awalba soo korayo baanu ahayn oo runtii xanuunkiisu nagaga badanyahay xanuunada qaramada dee sida fiican u dhisan. Laakiin dee waqtiga laga soo kabanayo, waqtiga beeshii caalamka ee aanu wax wada qabsiga lahayn si buuxda usoo noqonaysa, iyaga laftigoodu dhaqaalahoodii saameeyey oo haddee wadamada iyo dowladaha iyo na caawinayay iyo hay-adaha la caawinayay, iyaga laftigooda dhaqaale burbur baa ku dhacay. Marka isbeddel wuu imaanayaa mar walba, waqtigii wuu dheeraanayaa. Laakiin dee waad aragtaa mashaariicdii 500 ku dhoweyd aanu isnayn hirgeliya wax yarun baa ka suuroobay. Mana dhihi karo xilliga dhow ayaanu haddana dib u bilaabi karnaa, ma dhihi karo. Marka mashaariicdeedii hirgelay oo dowladda ay qabatay, marka laga soo bilaabo guddiga markii la dhisay, intee la eg yihiin? Ma telecom ku samaysay aragtidaas la faafiyey ee ahayd in dalka dib loo dhiso 60 guurana mashaariic badan oo 500 ka badan oo waxtar ah oo sidaad aragtay National Theatre iyo Stadium Muqdisho dalka laga furo,
gobolada oo dhan maadaama garoonka weyn ee ciyaaraha laga dhisay gobolada oo dhan garoomo ciyaaraha laga sameeyo gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan cusbitaalo laga sameeyo haddee waa aniga kuu sheego waa burburay laakiin haddana maadaama hay-adaha dowladda amar la siiyey intaa wuxuu baa socday waad ogeed dadkii wax dhisaya isu imaanayaba alla diiday inay isu imaadaan dee markaa xarumo markaa horeba dhowdhowaa ayaa jiray hay-adaha dowladduna si uunbay u dhibeen tiradii dadka wax dhisayay meelaha qaarkood may joojin sida wasaaradda warfaafinta oo kaleo aad aragtay oo hadda xadhigga laga jaray dibudhiskii lagu sameeyey 30 sano kadib hay-ado badan madxafka qaranka maktabadda qaranka tiyaatarka stadium muqdisho wasaarado badan oo hadda diyaara oo qaarkood laga gaari waayey meelo wax badan baa la dhisay 100 mashruuc baanu haddana gobollada iyo markii la isku daro iyo waad aragtay xudur iyo gobollada qaarkood mashaariicda laga hirgeliyey marka ilaa 100 ayaa gobolka banaadir ilaa 103 mashruuc ayuu hirgeliyey marka kuwa gobolka banaadir markii lagu daro oo gobolka banaadir uu maal geliyey ilaa 100 mashruuc ku dhowaad ayaa diyaarsanaa laakiin waxaanu lahayn 500-600 oo mashruuc dadka bulshada soomaaliyeed inaanu change ku sameyno bedelno ayaanu doonayn coronavirus ayaa saameyntii ugu xoogna guud ahaan adduunku yeeshay hawshii guddigana la kowsaday oo saameyntiisa lahaa haddana intii dabaaldegyadu socdeen waxaa jiray soomaaxiya dowladdu qabatay oo meelo la isugu tegay marka dowladdu naftigeedasa uma muuqan inay jibisay wixii ay dadka ku wacyigelinaysay maynu jebinin siyaasadda dowladda iyo qorshaha dowladdu waxa weeye in coronavirus weli xanibaadiisi yani wasaaradda caafimaadku qaadin oo dadku kala dheeraado oo maskiisi xidho laakiin dee adduunka oo dhan dareen baa jira dareenka dadka adigu ma celin kartid haddii dareenka dadku hadduu kacsanyay wax ku kacsanya sidii kii gobolka banaadir oo kale markii loo ansixiyey inay wakiilo ku yeeshaan aqalka sare oo ay muddo maaragtay raadinayeen almost 18 sano iyo ka badan ayaa gobolka banaadir waxaa la lahaa baarlamaanka soomaaliyeed baa ayaa qorshe gaara status gaara usoo jeedinaya way sugeen at end of the day waatii baarlamaanka hadda inay wakiilo yeeshaan u ansixiyey marka soo bixintaas oo kale adigu ma xadidi kartid maraykanka oo kale hadda markii wax ka dhacay waatii dadkii la xadidi kari waayey marka emotionka dadku marka uu kacsan yahay wax ku kacsan yahay adigu ma xadidi kartid annaga siyaasadeedu weli waxay ahayd inaan dadku isu imaan waad arkaysay stadium muqdisho marka la furayo 60,000 oo qof ayaa booking garaysnayd inay daawadaan dee waatii la joojiyey ma daawadin ciyaartii ka socotay yiriso stadium daawadayaal ma lahayn dowladda diiday hadda dhallinyartu markaanu stadium muqdisho furaynay meel kasta waa laga celin kari waayey inay soo galaan dee annakuna ciidamaanu kodhin waxaana ma suuroobaysa waanu ka celinay marka meelaha qaarkood emotionka dadku markuu kacsan yahay qadiyad ku kacsan yahay wadaniyad ku kacsan yahay wax ku kacsan yahay ma celin kartid laakiin siyaasadda dowladdu waa coronavirus inaanu dhammaanin waya laakiin marka dabaaldegyadaas laga tago isu imaatinaa jiray madaxtooyada la isugu tegay tiyaatarka la isugu tegay oo dad badan ay tageen annaga laftigeega wadaniyad baanu wado emotionka umadubaan kamid nahay madaxduba emotionkay kamid tahay ma dhihi karno annaga laftigeega bilaa dareen baan nahay waxaweye dareenaan leenahay lixdan guuri a jirtay waxbaa jirtay marka ummaddaas aan kamid nahay waa gartay waxaa la furay mashaariic waaweyn oo marka dib loo eego uu kamid yahay garoonka ciyaaraha muqdisho tiyaatarka madxafka qaranka xarumo degmooyin iyo xarumo wasaarada wasaaradda warfaafinta oo dibudhis lagu sameeyey iyo xafiisyada lagu soo kordhiyey marka mashaariicdaas iyaga ah sidee looga faa'idaysanaya dee waa laga faa'idaysanaya soomaaliya dib bay u dhismaysaa insha allahu tacaala waad aragtay sidaad sheegtay wanaagga socda quruxda socota sida insha allahu tacaala dalku u dhismaya maaha oo keliya waxa dowladdu qabanayso laakiin dadka soomaaliyeed hadda hadda magaalada muqdisho dhex marto gobollada tagto magaalooyinka soomaaliya oo dhan dhismayaal xoog lebaa ka socda oo dabcan maalgelinta ugu badan dadka soomaaliyeed iyo maaragtay somali diasporaha ama dadka jaaliyadaha banaanka jira ay samaynayaan dalkooday dib u dhisanayaan halkaana nolosha ugu fiican ay ka heli karaan marka dee dowladduna waxay isku dayeysaa inay kaalinteeda qaadato xarumihii dadweynaha loogu talagalay dhisto sidaan kuu sheegay cusbitaaladii iyo iskuulladii iyo xarumihii kale dadweynaha loogu adeegayay wasaaradihii inay noqdaan wasaarado standard ah oo dadku markay soo galaan haddii xafiisyada adduunka oo kale ah dowladda nabad iyo nolol na runtii waxay kaga duwan tahay
ama aan dhihi karaa oo ku ammaanaya inay tahay dowlad wax qabad annaku waxaanu nidhi markii hadda uu madaxweynuhu aan kuu sheegay inuu sanad guuradii 2019aad uu fishankiisu ahaa in la weyneeyo sanad guurada soo socotay lixdamaad kuma weyneynayno xaflad waxaan ku weyneynaynaa wax qabad waxaanu ku talagalnay wiiga oo dhan in mashaariic la furo waana la furay hadda weli laakiin waxaanu ku talagalnay goobo kuwii gobollada naga baaqday meelo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka aanu mashaariic ka hirgelin lahayn ayaa badankoodii naga baaqday marka waxaa dalkeenna waa inaan si degdeg dib ugu dhisanaa shacabka soomaaliyeedna taas buu dowladda la qabaa rajay arkaan nabad bay arkaan horumar bay arkaan wayahay mashaariicdan israqaan lagu dhisay marka la eego dhaqaalo badana ku baxay marka dhaqaalahaas dowladda yaa ka gacan siiyey oo ka taageeray intii mashaariicdan la soo deeyo xariiqda marka ugu horreysa sidii madaxweynuhu sheegay aragtideedu waxay ahayd isku tashi annaga isku tashan waa loo geyn jiray waa national theaterka nala dhisa maymay haddayda lama dhisi karno weli dagaal ku jirtaan qoriba haysataan war stadium muqdisho nala dhisa ambassador is hay-ad waa la wada geeyey waa diideen markii dambe dowladdu go'aan bay qaatay wax la weynaan dhisanaa inaku waa lagu bilaabay waa jireen sidii madaxweynuhu uu maalintii dhaweyd markuu joogay national theaterka oo 1 Luulyo uu sheegay dowlado markii dambe iyo hay-ado nagu darsamay oo yiri waa nimankii waxbay qabsanayaan wuxuudii way samaysteen ma joogsanayaan ma sugayaan in qorigu wada istaago wada aamuso marka aynu inaku wax ku darsano sida World Bank iyo Norway oo madaxweynuhuna meesha ka sheegay dowlado saasa wax nagu yara darsaday waa jiraan laakiin 900 waxaa lagu dhisay dowladda dhexe waxay bixisay iyo waxaa lagu dhisay xoogga shacabka soomaaliyeed iyo shaqaale weynaha soomaaliyeed oo adalkiisa guddiga shaqaalaha rayidka iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey oo shaqaalaha dowladda ayaa maalinba laba wasaarood adigu dhowr jeer tagtay labadaas dowladda iyo shaqaalaha dowladda ayaa dhistay insha allahu taala waa garta wuxuu kusoo aaday sanadkan lixdan guurada iyo xorriyadda iyo midnimada waxay kusoo aaday xilli waqtiga doorashada uu dhow yahay xarun badana la dhiso xariga laga jaray waxaa la isweydiinayaa dabaaldegyeen way jireen waxaa la dhihi karaa soo lama dhihi karo ololihii doorashada ayaa furmay hogaanka dowladda dad badan baa si aqaan marka ololihii doorashada ayaa furteen oo xarig ka jirtay ma la dhihi karaa marka loo eego xarumihii la furay dadkii subaxyadoodii ololihii waa furan soo maa ma lama dhihi karo waxaan waa sidaan kuu sheegay qorshu ahaa 2017 ka yimid ayuu ahaa tiyaatarka iyo stadium muqdisho aad aragtay intuu leeg yahay wax doorasho loogu talagalay ma ay taamka dowladda horta iska yar dal burbursan oo la dhisayo oo blokeeti la isu saarayo sidaba 4 sano mar walba in crisis siyaasadeed la geliyo la dhaho 4 sanaba marba doorasho jirtaa aniga aragtideyda maba fiicnayn waayo dowladdu inay resourceku waa yar yahay awooddu waa yar tahay dalku dib buu u dhismayaa dowladda xilli ay shaqayso in la siiyo wey weliba dowladaan xisbiye ahayn oo aqoonin waad ujeedaa dowladda soomaaliyeed weli xisbiye lama gaadhin xisbiyadu waa dad isyaqaana isprofile yaqaana qofku wax uu ku wanaagsan yahay yaqaana laakiin dadkani waa dad kambayn soo wada galay oo hadba marba koox baa maaragtay taladii qabsanaysa intay isbaranayaan 1 sano iyo wax la jira weeye markaa kadib haddana wax lagu leeyay markii 2 sano la joogo wax lagu leeyay doorashada soo bilaabatay marka dowladdan maaha dareenkeedu inay doorasho iyo waxaas shaqadeeda maaha laakiin wax qabad ayaa lagu ballamay oo ay ahayd in wax la qabto dalka wejigiisa la qurxiyo siyaasadda arrimaha dibadda la xoojiyo waxa process baa socda aan ahayn oo kaliya dhisma xariga laga jiray hay-adihii dowladda oo dhan baa dhismay hadday arrimaha dibadda tahay hadday maragtay adeega bulshada tahay hadday difaaca tahay hadday si kasta tahay ayaa marka waxqabadka dowladda weeye waana wixii loo doortay waay inay waxqabataa loo doortay ilaa last minute-ka waxbay qabanaysaa waxbay dhisaysaa dowladdu insha allah waxqabadka waa sax in badan oo ka mid ah dowladdu waana ka hadashay doorashaduna qayb ka tahay in loo diyaar garoobo marka iyada doorashada iyo diyaar garoobkeeda waxqabadka dabcan siyaasi kasta iyo adduunka oo dhan wuxuu ku faanaa waxqabad waxaa bulshada laga gadaa waa waxqabad oo doorasho lagu galaa waa waxqabad nin walbana shacabku waxay ku xisaabaan waxqabadkiisa marka kama madhna in aanu mar walba siyaasiyiin nahay oo u taagan nahay inaan dadkayga hogaamino meel barwaaqaa geyno kuna geyno waxqabad aanaan been iyo war ku geyni marka waaba shaqada dowladuhu waxa weeye inay wax qabtaan haddii waxqabadkooda bulshadu ku qancdo ugu darto haddii waxqabadkooda ku qanci waayaan xafiiska leexiso mas-uul kasta waaba saasba
وزير وحان قرر سين دونا دونا دوني يري برامج كان على قيب جرام سؤالها دوني يري كويديان هاي شيء إن وحاسدوا كل أدو هذا هي سلوغن كدولة نبدي النظام أو إن بدنا نستعمل شيء دولة فدرالك الصومالية يا دولة تهاي حكومة دا أما سلوغن كمل حبيناها وكسو كم أولها كسو قرأيها نبدي النظام مركا سؤالها أنت كإيمان المقطع هنا حقا سيد الله لقي دولة نبدي النظام دولة ما دام سد حياة ضيق كمان تهاي إن سلوغن كي حكومة دا دولة تحت دهان هذا يشير هرت مركا ورئيسا adduunka oo dhan markii la doorto qof madaxa madaxweyne la doorto ee doorashadaas madaxweynuhu campaign buu ku galay aragti buu ku galay aragtidaas ay dawladdu ka shaqeysaa hay'adaha dawladda oo dhan aragtida ninka markaas la doortay ee aragtidii uu campaign ka ku soo galay balan qaadyadii uu sameeyay ayaa lagu galay waxa xusuusta madaxweyne farmaajo markuu reesay wasaaraha xukuumadiisa aanu ku jiray waxa la dhigi jiray وحلني جري رجو تايو سوري تايو لني جري مركب الحين ورت حاجة ما قاعد حيته وكوفي حية شعب الصومالي هذا مركي وطبعا وترتمي كبي وفكري وحيدات كان محيو بهي محيو بهي النبض ينولان وحكف واحد ما أنت الشعب الصومالي ده نره دي لو يدي محيو بهنتين تيسين النبض ينولان بعو بهنا اللي ما يري بقاعته marka hadaan u nahay xukuumadda hadaan nahay garsoorka hadaan nahay baarlamaanka wax ka shaqeynaynaa si dadka Soomaali ku gaar lahayn nabad iyo nolol aan ka shaqeynaynaa isku mid baan nahay fisha ka madaxweynaha iyo aragtidii uu doorashada ku soo galay hoggaanka ugu sareeya qaranka aan ku shaqeynaa marka cidiidan male nabad iyo nolol baan nahay dadka Soomaalida nabad iyo nolosha raba taas baan ka turjumaynaa waana sameeyneeba intii qaranka eega baan dhigi karaa way ay dadweynaha siin doona laakiin waxaan rabaa todobaad horeed oo ku soo aaday xilli wada hadalladii dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay dib u furmeen maana intee leeg ayay u leedahay muddo waliba 3 sano ay barkii dib oo dawladdan ay joogtay wada hadalladii u furmeen madaxweynihii ra'iisul wasaarihii gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynihii Soomaaliland oo gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo u heliyo Djibouti ku kulmeen wada hadalladii dib loo furay laga wada hadlay in loo dhaqaaqo in sidii looga mar dhalin lahaa marka in xurriyad todobaadkii xurriyadda iyo joon ولكن هذا هو مسؤول عن هذا المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل هذا aad iyo aad ay muhiim u tahay waliba waxaan xusuustaa dawladdii tan ka horeysay madashi waxa jiray qaraar lagu gaaray oo mandate cad looga dhigay siyaasiyiintii dawladdii ay ku gaareen in dawladda iyo baarlamaanka tobnaad ay shaqadooda koowaad tahay yani heshiis buu ahaa iyo qaraar ka soo baxay madashi 2016-kii in mandate kooda koowaad uu yahay in midnimada la raadiyo waayo dawladda laftigeed way arkaysay in muhiimadda dawladda soo socota ee dhismaha dawladdu ay dhismeen oo ay tahay dalkii in midnimadiisa la raadiyo marka de sidaan ku sheegay waxaan moodaa labadii sano hore lagu mashquulay isbarashadii dawladda dhexdeeda iyo tiimkeeda iyo de hawlihii kale badnaa ee wada dhig joojinta ahay dalka yaalay dawladdu hadda halka markay timaado arrimuhu waa culus yihiin resource-ku yar yahay cabur bay galeysaa marka waxaan dhihi karaa sanadihii hore wax badan lagama qaban laakiin hadda talaabtii maalintii dhaweyd la qaaday ee dawladdii oo dhan madaxdii dawladda dhexe ugu waaweyneed inay halkaa tageen xaggaasna laga yimi si fiican loo wada hadlay yacni rajo weyn wey marka dalku hadda wuxuu joogaa wuu socday haynaa institution isku meel waxay taagan yihiin haddaan midnimada laga hadlin midnimada haddaan go-aan laga gaari aan sii socon karo dastuurka lama qori karo lama ansixi karo nidaamka federaalka ah la qaatay hadda nidaam sharci ku dhisan maaha nidaam sidii dariiqii loogu talagalay loo maray maaha waa in nidaamkii laga wada hadlaa nidaam Somaliland ay qayb ka ahayd maaha marka cillado badan uu keeno muran badan iyo waxaan la garanayn buu keenay marka in nidaamka dawliga ah ee dalka iyadoo Soomaaliland ku jirto laga heshiiyo dalka midnimadiisii la keeno
ayaa muhiima doorashada lagu leeyahay waa la qabanaya doorashada makoofur baa loo qabanaya dastuur baa lagu leeyahay waa la qoraya dastuurka makoofur baa loo qoraya ciidamo qaran baa la dhisaya ciidamadu ma yaa loo dhisaya waxaasoo dhan su-aal baa ka imaanaysa dad dowladdan ku khasbaysa inay deg deg mucaarid iyo muxaafid hadda waxaad arkaysaa madaxweyneyaal waa tartamaynaa xisbiyo xaggay ka tartamayaa haddiyay wixii hore waxay ahayd dhiigjoojin iyo dalka la dhisayaayo waxoogaa waa lasoo dhaweynayaa hadda kadib waxaa kaloo dhan layska dhigaa oo la dhahaa midnimadii way la keenaa midnimadii way la keenaa si waxaynu ka shaqaynayno iyo shuruucda aan qorayno iyo nidaamka dawliga aan qaadanayno iyo doorashada aan gelayna ay u noqoto mid jamhuuriyaddii soomaaliya oo sharci ah marka taas hadda maanta xoog bay u taagan tahay tallaabada madaxweynuhu qaaday waa ku mahadsan yahay waxaan dhihi lahaa intaan la gaanin dhammaadka sanadkan in arrintaa la xaqiijiyo la dhameeyo meel la saaro waa daruuri weyn wey wamaasanta wasiir waxaan siinaynaa dadweynaha doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan waxaan siinayaa daawadaha madhigista ugu horreeya halow halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso walaal magacayga mustafa nuur cabdalla weeye waxaan joogaa magaalada muqdisho degmada boondheere mustafa nuur soo dhawow su-aalii talo waxaad qabto waalow marka ugu horeyso waa talaan soo jeedinaya kadibna su-aal baan weydiinayaa wasiir maree talada marka hore aan soo jeedinaya waxay tahay maadaama hadda la furay xarumihii dowladda oo isxilqaan lagu dhisay sida tiyaatarka miyo madxafka iyo dabadda oo iyadana la furi doono in ay la wareegto wasaaraddii warfaafidda inay si toosa ula wareegto taasan halka tala ahaan usoo jeedinaya wax su-aasha aan weydiinaya waxay tahay maadaama lagu dhisay isxilqaan ayna u ekaan karto in yacni hab siyaasadeed ahaan ay u arki karaan dadka kuwa mucaaradka ay u arki karaan in yacni ay tahay in abaabul doorasho ay u ekaan karto ma macnihi in mucaaradka si toosa wax loogu sheego oo la yidhaahdo ma aha noocaas anigu intaasaan lehay way mustafa waa maadsan tahay dhegeystaha ama daawadaha ku xiga ayaan siinaya halow halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso cabdikuur waa salaamayaa ducona samiicig waa maxamed xasan jooga magaalada muqdisho garaan degmada maxamed xasan maxamed soo dhawow halkay joogtaa cabdicaziis liba haye su-aal iyo talo iyo horta aad aa ufaxsanahay wasiir maareeye runtii waa wasiir bay aftixana hadalna laguma gaaro dabcan waxaa rabaa jawaal su-aalaha ayaa iga buuxaa qolwaxaan ka gaaray inaa wadeen kala lahaa soo koobal dhowr su-aal ama laba su-aalaan ku siinaynaa oo kuwaaga kugu muhiimsan ah weliba su-aalihii aan weydiinay oo mawduuca intaanu barnaamijka ku jirnaa adii aad la socotay waxaan rabnaa inaanay ka mid ahayn iyaho adiga iga qaban doona runtii hadii adii kaleba runtii horta wasiir maareeye waxaan ognahay waa afhayeenkii guud ee xukuumadda waxaa rabaa buda wasiir su-aalahayga inaadan iga kala hilmaamin waxaa rabaa afhayeen maadaamaa tahay su-aal kasta oo dowlad ku saabsan adigaa jawaab u haaya mudane wasiir wasaaradda warfaafinta waa hanuunintii iyo habeentii dalka waaye ama jihiyihii dalka waaye runtii wacyigelin fara badan yacni waxaa maanta ugu fiicanaa dhihi karaa warbaahinadii madaxa banaanaaye runtii wasiir dowrka wasaaradda warfaafinta ama warbaahintii qaranka totally markii runta laga hadlo ma muuqdo wasiir wax sababayna adigaa noo sheegaya waxaan rabaa horta waxaan aad ufaxsanahay gudoomihii barnaamijyadii maamad cuda aad tahay waxaa dib loo dhisay mashruucyo fara badan tiyaatarka garoonka wasaaraddii warfaafintii oo dhisneeda waxaad ku ladaaratay waxaa tiri muddii furta yacni furta kuma furtay mugana wasiir shacabkii indhihiyaad ka taratay wasaaraddii warfaafinta adigoona wasiir eena ayay shaqaynaysay min cabdiqaasim min cabdulaahi min dabsari min casir mudane wasiir dhaaraydidintaas su-aasha ugu muhiimsan aan rabay inaan wasiir maaray weydiiyo waxaa waaye mudane wasiir hadda kor waa kuweydiiya maalmaha xorriyadda 26 June iyo 1 July waxay ka wada dhexaysaa shacabka soomaaliyeed muxaafid mucaarid maxaa diiday in madaxdeedii shalay aada xafiidda ku cadsuuntaan ayay ka qayb galaan sida somalilandba ay mucaaridi muxaafidka ugu cusaankoodu yani waa maadsan tahay maxamed deeq waxaan filayaa wasiirka waa u gudbinayaa labada su-aal mustafa iyo maxamed deeq ay wasiir soo dhawow mahadsan mustafe waa salaamayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay xarumaha la dhisay insha allahu tacaala waa la howlgelinayaa
hawshii qaranka u hayn jireen ayay u haynayaan qaabka ay wasaaradaha u hoos tagaana marba sidii madaxda qaranku ayay u dhigto qaabka mas-uuliyadda wasaaradaha weeye marka taas halkaasaan kaga baxayaa is-xilqaan mashaariicda lagu dhisay inay doorasho u ekaanin sidaan hadda horaan uga jawaabay mashaariicda waxaa lasoo bilaabay 2017 isla markii xukuumadda la sameeyey ayaa aragtidoodu bilaabantay qorshahoodu bilowday mashaariic waaweyn weeye waad aragtay qarashka loo hayayna uu yaraayo is-xilqaan lagu dhisayey marka looguma talagelin kambayn siyaasadeed laakiin waxaa loogu talagalay in dowladdan ayaa qorshaheedu wuxuu yahay dib u dhiska dalka waana la wadayaa ilaa last minute-ka waa la wadayaa dowladda dambe ee imaanaysaana sidaas oo kale ayaa mas-uuliyad uga saaran tahay dib u dhiska dalka marka taas halkaasaan kaga jawaabayaa maxamed deeq aad u mahadsan tahay warbaahinta dowladdu dee kolley warbaahinta dowladda waqtigii hore ee burburka ka horreeyey aan filayana adigu yaray warbaahinta dalka ka shaqeysa way yaray qofku mar walba warbaahinta dowladdu u dhegeysan jiray laakiin maanta warbaahin badan oo dhowr iyo 20 telefishan ayaa ka furan muqdisho oo keliya marka qofkii bado warbaahin abuu haystaa marba mid buu u wareejinayaa marba mid buu dhegeysanayaa marka haddaad waxoogaa journalistka ku wareertay waxoogaa ka maqan tahay warbaahinta dowladda dhegeysigeeda waa dhici kartaa inaad istiraahdo way maqan tahay laakiin ma maqna iyaduna dhinac kale kaga jirtaa wax fiican bay haysaa inaad ku xidhnaato weliba dhowaan waxaan launch garaynay maragtay app mobilkaaga aad hadda live igala socon karto barnaamijkan markaad ku xidhnaato ayaad ogaanaysaa in hawshii ay hayso laakiin maybe warbaahin kaloo badan oo iyadana aan ammaanayo wax fiican haysa wacyigelinta nala wada ay jirto marka taas halkaasaan kaga baxayaa dhismaha wasaaradda waa sax dhismaha wasaaradda wuu jiray anaaba xafiis igu yaalla ku shaqeeya dee maanu dhihin waa dhulkan ka soo bilownay waxaanu nidhi burbur gaadhay ayaanu dayactirnay ayaanu nidhi sidaasaa boorka ku qoran burburna wuu gaadhay sababtoo ah adigu gurigaaga haddaada 30 waxba ka qabanin oo aada dayactirin burbur baa gaadhaya marka haddaad arki lahayd markii hadda intaanaan ku bilaabin qaabkii ay ahayd dhinaca dambe qaabkii ee ka ahayd kor qaabkii ee ka ahayd jaranjarada la maro qaabkii ee ka ahayd mee xafiisyo badan sidii ay ka ahayd haddaad arki lahayd iyo maanta waadna garowsan lahayd marka social media yuu ku wareerinin dad mucaarida waxaa wareejinayo soomaalida horumarkeeda aan rabine ha ku wareerin adeere noo imo oo arag wixii aanu samaynay waa ku tusaynaa markii horena sawiradii waa haynaa kula wadaagayna marka taas halkaasaa kaga baxay hob wax yaroo kalu weydiiyaa jira marka wasaaradda laga reebo maxamedeeqmaadsaaa ku xusuusinaya waxay ahayd mucaarad iyo muxaafid ba sida soomaaliland tusaale usoo qaatay oo mucaaradkeedaaadsaee runtii horta marka ugu horeysa siyaasadda dowladdu waxay ahayd in la yareeyo tirada dadka imaanaya laakiin madaxweyneyaashii hore dabcan waa la shaaciyey qorshaha dabaaldega waa la shaaciyey madaxweyneyaasha horena xisaarad bay leeyihiin protocol bay leeyihiin iyo dadkii hore madaxda ahaa kulli wasiiradii saaxiibaday ahaa marka haddii meeshii lagu ballamay la faafiyey waqtiga la tegayo la faafiyey protocolkii jiro dee madaxdu inay timaada ahayd laakiin meel kale waxoogaa ayay ku qabsadeen laakiin anaku xagga iyaga day were fighter waa la marti qaaday dabaaldega inay nagala qayb qaataan ayay ahayd marka anaku waa sidaad u sheegtaan u aragnaa inay madax qaran oo qiimo ku fadhiya oo dalkan usoo shaqeeyo dabaaldega inay nagala qayb qaataan oo la sharfo ay tahay saasaa u aragnaa mooye uma aragno dad badana maanu macsuumeyn way wasiir wanaagsan tahay waxaan siin doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka sida tooska ula socda ay doonaya inay su-aalaha ay ku weydiiyaan daawadaha ama dhegeystaha ku xiga halow walaal recor ama t v waxaad naga daawanaysa iska fogey magacaaga halkaad nagala soo xidhiidhayso abow koshin cabdulaahi yuusuf oo jooga madiino koshin soo dhawow su-aal waxaad qabto maanta dowladdan maanta wax lagu ammaanay qabtaa wax lagu xumay maanta ma qabto maray oo ku salaamay waxaan leeyahay ani hore u soco maanta olkaha facebook waxaa ka socda mucaarado badan baa ka socdo waxaas dhegaa loo dhigin
waxaan waxaan leeyahay horaa loo socdo madaxweynahan anaga haddaa shacabka haddaana dhalinyarada maanta waxaan rabnaa in gacanta anaga awood in loo bixiyo dhalinyarada in wadankan u ahana su-aal ma qabo maanta su-aal ma qabo dowladda waatan waa argoysaa boqol konton iyo lix miya afar miya ee mashruucee fulisay waa mahadsantahay waxaan filaya bogaadin iyo tala inay ahaydoo maad celin daawadaha dhiga saaxiga ayaan siinaya halow halow wasiir marka laga hadlayo dabaaldega sanadkan aad baa loogu diyaar garoobay waxaan rabaa inaan daawadayaasha ku laabto halow halow walaal magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso ismaaciil baan idaa walaal cabdiraxmaan ismaaciil soo dhowo halkee joogtaa maasha allah muqdishoaan joogaa degmad waxaan joogaa wartana wadda waya ismaaciil su-aal haddii aad qabto wasiirka walaal su-aalka wasiirka aad iyo aad buu umaadsan yahay aad iyo aad waa nin geesiya shaqiis allah u garab galo waxaan kaloo leeyahay idaacadahan baahaystay ee dadka ee nabaddii horumarka maanta horumarsanaya ee ka niijibinaya wasiirka arrimahaas wuxuu ka leeyahay way hay waa maadsan tahay idaacadaha iyo inkastoo dee waddanku waddan dimuqraadi uu yahay warbaahintuna xor tahay warbaahintu ka hadlay maxaa kaloo su-aalo aqabtaa waa ka baxay daawadahaas daawado kale ayaan siinaya halow halow way wasiir magacaagi halkaad nagala soo xiriireyso waa magacii waa cabdirashiid maxamed cabdirashiid maxamed halkee nagala soo xiriireysaa holwadaag holwadaag cabdirashiid soo dhowow su-aal iyo talo waxaad qabto adoo soo koobaya waan ku faraxsanahay in xukuumadda shaqada ee qabatay waan ku taageerayaa wasiirkane halow halow waa kumaqlaa haddaad nagala socota ama t v iska fogay si toosa ku qad kugu jirta marka taleefonkaaga ila soco marka su-aashaa qabto soo gudbi okay wasiirka waxaan weydiin lahaa arrimaha bulshada maadaama hadda wacyigelin heshiishay cudurka covid 19 oo waddanka aada ugu baahay wacyigelintii in siboodkii ugu dambeyna ee ii sheega adduunyada hadda ay soo yaraanaysa halkee uu marayaa soomaaliya ii sheeg nambarka covid 19 wayahay inkastoo dee covid 19 mawduucayna maanta maaha waa mahadsan tahay waxaan ku hadlaynaa xorriyadda iyo dabaaldegyadii toddobaadka xorriyadda oo ku mahad celinaynaa daawadaha iyo dhegeystaha kale xiga ayaan siinaya halow halow salaamu calaykum calaykum salaam walaal magacaagi halkaad nagala soo xiriireyso waa maxamed axmed dongo halkee joogtaa maxamed codkaaga kor u qaad fadlan degmada shibi baan joogaa wayahay marka soo dhawow su-aal iyo tale maxaad qabtaa talo marka hore horta waa dowladda maxaa lahaa taageertan dadka sidayna la-aanta ku taageertan maahiyo dadka micnaha waxqabadka iyo dowladda micnaha inay tahay dowladdii shacabka unbaan ku taageertan nahay wasiir maareyan wuxuu kamid yahay dadka sida aadka ah dhaqa dowladdan oo inta badan waxqabadkooda uu ka dhex muuqda dowladda dhexdeeda waxyaabo badan oo dalkan ay u qabteenna dowladdu waa ay muuqataa laakiin waxaan leeyahay wasiirkan aan rabaa inaan weydiiyo hadday suurtagal tahay in madaxdan u gaadsiyo dowladda meesha keliya oo ay ka liidato oo aysan wax muuqato aysan ka qabanin waxay tahay dhallinyarada doorka ay ku lahayd siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo shaqa abuurkoodiba waa uu maqan yahay marka dowladda maxaa ugu qorshaysan in dhallinyaradii dadkan maxaa la yidhahdaa ku dhalatay gaar ahaan caafimadii joogtay ku dhalatay kusoo waxbaratay burburkii ilaa hadda taa ku sugan doodiimadana arkin haddana si rafaada wax kusoo bartay oo dalkan kusoo koray maxaa dowladda soomaaliyeed gaar ahaan dowladda nabadii nolol kaga qorshaysan in dhallinyaradaas ay ku abaalmariso ama ay ku garab qabato si mustaqbalkoodii gaar ahaaneed iyo midka guuda dalkaba ay maxaa la lahaa ugu muuqdaan intaas ayaa rabay inaan weydiiyo wasiirka iyo guud ahaan dowladdaba maxamed oo shibis nagala soo xiriiray waan u mahad celinayaa wasiir qofka qof u k nagala soo xiriiraya isaguna qadka ku jira oo aan rabaa inaan siiyo oo noqon doona dhegeystaha saddexaad aad u jawaabi doonto waxaan ka codsanaynaa dhegeystaha ama daawadaha qadka soo gelaya in record hadduu uu naga dhegeysanayo ama t v nagala socdo iska fogeeyo halow
ولا مقعد قال كذا قرسو يدي ليسو ها مقعد وسهراء وحن قصه هذا يا لالي سهر سولو سهر مع الودرة سهر محمد سهر محمد سؤال إيو تلوح عضغط هذا سو كوبية ولا سؤال نواقبة ما كوبا دينا يعو حوا وقت جا جب جبا وحن وقت ووهم بليان يا وسير ماري يدمان دولة الصومالية هومر كأي سمايسي أنا جا وحن شوي مقدشو أم هذا كأمي dad ku xayirnaayo ku jiro qabti qolada dhacday baalkii isha corona virus qabtisi aniga waxaan dhihilaa maadaama horumarina ay ka socdaan wadanka guud ahaan gaar ahaan magaalada Muqdisho magaalada in laga qabto bacda iyo qashinka in laga qabto taasna aniga aad iyo aad uga xumaaday aan laftirkayga inta joogo waa isku dayay inaan qaybta aan ka joogay aan dadka ku kiciyo leedahay nadaafadda ka shaqeeya magaalada nadaafadda ayay ka xumaatay sistemka hadda isku jirin taasuna macnaa mowduuca ku jirna waa igu taagnayd inaan iska bixiyo hay'ada raali ahaada waa idin hambalyeelayaa dhammaantiin waxa la dhisay oo dhan maday waa la soconaa waa ku faraxsanahay waa ka sax way khayr Allah idinsi وما سنت يا سارة وزيرك السيني وزير سؤالي انت بدأت تلوين وقلنا لك سؤال شيء أهيد انت حرية قمان قابلة كجرتين مشاريعنا كيف كاريسين كجرتي دان يرادة الصوماليات أو أطلالات الشام غور كيبا ان شقابور لو سميو ان كانين لسيو أو عم هاعت في غير قلنت سياسة دا اي ان فصدا شقال لو أورو من كجرتي خوشين aad iyo aad baan mahadsantii dhamaan soo wacayaasha aad baan ugu mahadcelinayaa Ismaaciil oo ugu horeeyay warta nabada naga soo wacay aad iyo aad buu mahadsan yahay warta nabad waxay ka mid tahay meelaha degmadooda isxilqaanka ku dhistay kadib markii mar argagixisadu ay qarax ku qayb ka mid ah ku burburisay marka warbaahinta ayuu igala hadlay oo deesidan hadda sheegay fara badan waxyaalo badan marmarka qaarkood faafinaya oo kala duwan marka horta dalkeenu طبعا انا قلنا انا امسنا دولتنا سياسيه هي شرعي قبي هي ان سوماليا اي يلاتو ان ورباهين ان حره ان او انت دولتك انا هي سي ددكو اي خوغها ميله كلا دوون او او غهلان ماركا ماركا ورسه وا امانينا ورباهين تا غار كلولي هي بدنكيدو شرنتي قيبه ان غلطت هي وعيغلينت بوشده هدي اون واخ كو دخ جيرانا طبعا sharci baad dalku leeyahay sharcigaas ayaa wixii khalada qaban doona waana meelaha aan dhigi karo taxadar bay u baahan yihiin ama dalkan hadda dib u dhismaya waxay u baahan yihiin in laga taxadiro oo waxyaalaha ay bulshada ku faafinayso warbaahintu ay noqdaan warar iyo warbixino sugan marka taas wasaarad ahaan iyo dawlad ahaanba wixii ka khaldan waanu kala fariisan doonaa hay'adaha ninkii weydiiyey COVID-19 iyo meesha uu marayo runtii sida aan sheegay weli dalkeenna wuxuu ku jiraa xaaladii taxadirka iyo xidnaashaha iskuulladii weli waa xiran yihiin jaamacadihii waa xiran yihiin xafiisyada dowladda shaqaalaha qayb ka mid ah unbaa shaqeysa ma badna inta shaqeysa marka wali xaaladii wax lagu jiraa DR garowga sare ama taxadarka sare ayaa lagu jiraa laakiin Muqdisho oo kale hadda reportka wasaaradda caafimaadka iyo ay dawladda la wadaagto waa hoos buu aad iyo aad ugu dhacay gobolada ayaa wax ka jiraan waana xana la filayaa kulligood inuu insha Allah hoos u dhaco oo dalka uu coronavirus insha Allah ka baxo maxamed oo doorka dhalinyarada hadda weydiinaysa oo kale igala hadlay sida uu sheegay runtii aad iyo aad ayaanu maragtay dawladdu ugu baraarugsan tahay xoogga Soomaaliya haysato ee dhalinyarada aad baa loogu baraarugsan yahay aad baa loo doonayaa in wax loo qabto shaqooyin la abuuro anigii sheegay intaan coronavirus iman rajab badan ayaa jirtay in mashaariic badan oo horumarineed la sameeyo oo shaqo la abuuro oo dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo hadda sheegay la dhiso fursado nolol iyo waxbarasho iyo loo sameeyo dadban xanuunka hadda adduunka saameeyay dib u dhac nagu sameeyay
ما حنا سياسة دولة وحوية دليلها ده إن سياسة دلقة قيد قريو حفيسة بدن ويج وكانوا دولة ده هذا شرطة إيو تمام القبلة دي ده تا قبل كبنات دي كل جد دليلها فأدي عدو فر بدن أيه كل شرطة قرشها الدولة دنا ويت هاي حقة سومالي هاي سطور رنتي رجاء بقول كي بتطبعات كم بدن إني دليلها يهين بشو دايرة أنو نهيد قرن دايرة أنو نهيد إنانو وصم إنو فرصادو وعرين دولة قرشيه دو غوهر هي كميدة وقطبين تي سهرة آدي آد بادو محادسان تهي كله فرين تهدو ومقليان مقدشو كريا ماهاني مغالوين كالصومالية دوردان ورون تي بعضو لباعتكو تهي كاية وكالي هذا واجوجي سو دمدة درس كادر ودن بادن باجوجي أما كاني باعو كمل مايا عيد سيدك دجا وكمل مايا عمرك وده هربا قسم أي سن سبستانسيس سيدك دجا وكمل مكاري عيدا مركا نبعت شرته ويا قدومياشي مقالة مقدشة يعني أكو مقلة يعني قدوميا هي دقة مقالة مقدشة يعني فيها لكن واحد حسوسته أقشها هي اللي إحنا نقوله ده كتيري إن مقالة شد عداية ده ولا لقى ديكو إنترلوك أنا شوالي حافظة بنا بالا ديجي إن مقالة ده أردن interlog la saaro si ciidan mar walba laamigi iimaaneysa loo joojiyo marka qorshahaasi uu socdo waxyaalihii coronavirus ku dib u dhigay bay kamid ahayd waxa ahayd hadda ay in ugu yaraan 8 degmo gobolka Banaadir oo interlog iyo laami yahay oo meel carra ka soo baxay soo ama wasakh taalo aanay lahayn ayaa qorsho ah way oo ma santa wasiir waxa siinaya dawadayaasha iyo siyaasha kale ee dunida inay fursad u helaan ay wasiir ku su'aalo weydiiyaan معلومه حريته وملاحظه وها يعني وزير معايي وحان لي هي اد بدو مهاسنتين وحقبت موضوع دو قبتين مخا امه الصوماليه وحان كلو ربا ان ان halkan ka sheego dad dhow jeer iyo riyo waxay sheegay in la yiri ee waxad ka wadaan in ina doorasho ku gashaano arinta tan ee campaign weeye marka ceeb ma ahan in qofku wixii loo doortay uu shalay yiri waan qaban hayaa inuu inta qabto marka dambe oo la weydiiyo la yiraahdo war maxaad qabatay inuu yiraahdo waa kan waxaan baan qabtay marka waxaan rabaa inaan hal arin oo aan su'aal ahayn laakiin tara ahaana aan u soo jeediyo wasiirka oo ah inuu weli telefishinku uu ka gaabin hayo waxqabadka dowladda oo ay ugu horeyso haddaan u soo qaato tusaale ahaan maalintii dhaweydo isbartiimada la furahayay ma soo daynaynay telefishinka qaranku waxaan ka fiirsanaynay telefishinno baraybada markuu madaxweynuhu imaan hayay wax yar ka hor ayay nagu xireen marka waxaan rabaa wasiir maareeye in uu arintaas wax ka qabto oo ah warka dowladda waxa ugu horeeyo oo laga dhageystaa in uu noqdaa telefishinka qaranka sheekh maxamed runtii marka horeysa waxaan ku soo maaha ninkii holan ee mar horena saas oo kale soo talooyinka ii siinay soo maaha sayuwey good I hope in hadda laga joogo 4 bilood ama 5 bilood soo maaha haa marka wareysa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ma lagu waa talooyinkaagu talooyin run ah weeye waa jirtaayo waa waxba la iga sheegay taaftigeeda waxa weeye telefishinada dabcan waa iskaashadaan oo telefishin astaan la dhaho ayaa live ka waqti hore qalabka markii hore baabuur baan ku qaadi jirnay oo baabuurkaas ay soo gudbi jiray marka baabuurkii waa ka dhaafnay waxa la yeeyay meesha lagu rakibo anaguna shaqooyin badan oo kaloo telefishinku meela kala badan buu live ka sameeyay marka way saamixi weeyay laba maalmood ka hor in lagu sii rakibo meesha qalabkiisi
marka telefishan kale aan iskaashanayni ee horta marka waxa taad kaaga mahad celinaya laakiin waxaan kugu aamanayaa dareenkaaga maalintii nambarka laga qoraanayay actually lama xiriirin markii ka dib laakiin ee nimanka la shaqeeya ku hay ee waxa ku haysa marka ay kontrolka ku hay ee waa aad baan u jecelahay sabab diasporaha oo runtii dadka dad wax tar u ah dalkan dib u dhiskiisa iyo dad badan oo dalka wax u bartay oo dabcan wadanka ka cararay markii dhibaato ka dhacday oo aan rabno inaan ku qancino dalka inay ku soo noqdaan marka aad baan kugu aamanayaa laakiin hawlo fiicanna waan ka hayaa waxaan kugu ballan qaadayaa inay wax fiican hagaagi doonaan oo meeshaad ka filayso warbaahinta dowladdu ay gaari doonto Allaah haasad wasaadda sheekh maxamed daawadaha marigista ku xigayaan sinay halow halow walaal magacaaga halkaad kala soo xiriireyso magacaygu waa daaim oo qaata waxa daynal ibraahim halkaad kaga soo waysaa daynal daynal ibraahim soo dhowo su'aal haddaad qabto soo koob waqti aan hayo okay su'aal aan weydiinayaa wasiirka oo ah wasiir mashaariic fara badan furteen oo ay ka mid tahay siyaasadda qaranka siyaasadda qaranka dadka ay ogyihiinba waa masrax maartay lagu soo bandhigo suugaanta iyo dhaqanka marka ma noqon karaa ama ma noqon doonaa mid ceeda sidoo kale lagu soo bandhigo siyaasadda lagu soo bandhigo oo masrax siyaasadeed oo kombeniyada lagu qabto ma noqon doonaa masa wuxuu ku sinaan doonaa keliya dhaqanka iyo suugaanta miyuu ku ekaan doonaa masa siyaasaddana waa lagu soo bandhigi doonaa oo kufahmna waa mahadsan tahay daawada amarigista kale xigaasiyaneyna halow halow qaybihii dambe barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa wasiir su-aasha iyo waxaan rabaa inaan kugu daro bal lixda sano kadib dowladnimada soomaaliya ayaa loo dabaaldegayay ama soomaaliya markay xorriyadda heshay iyo midnimadii lixdan sano kadib waxaa laga wada hadlayaa isla arrintii oo ah xorriyadda midnimada iyo dowladnimada soomaaliya marka soomaaliya soo uma muuqato lixdan sano kadib inay meesheeda joogto ha marka horese ibraahim wuu mahadsan yahay tiyaatarka qaranku sidaad sheegtay horta waxaa la dhahaa golaha murtida iyo wacyigelinta marka muhiimadiisu waa xarunta fanka iyo dhaqanka soomaaliya weeye marka dhaqankuna dee dabcan dhaqanku waa siyaasad dhaqanku waa bulshadii iyo nolosheedii weeye haddaba xafladii 1 Luulyo khudbadii munaasabadda madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey tiyaatarka qaranka xalayto baarlamaanka soomaaliyeed ayaa iyo gobolka banaadir baa ku marti qaaday oo kulan kulahaa dabcan ma dhihi karo wuxuu noqonayaa masrax siyaasadeed laakiin golo weyn oo marmarka qaarkood kulamo lagu qabsan karo weeye laakiin muhiimadiisu waa sidaa loo dhisay oo ah in dhaqankii soomaaliyeed iyo fankii soomaaliyeed iyo suugaantii soomaaliyeed inuu hoy u noqdo ujeedadiisu taas weeye taas baa uu taagan yahay taas laga bedeli maayo su-aashaad weydiisay waa sax lixdan sano kadib dabcan mar kasta taariikhda waa la xusayaa hadday macaan leedahay hadday qaraar leedahayba inagu hadda lixdan sano ayaynu jirsanay dadkii 1960-kii xorriyadda dhaliyey haddii la weydiin lahaa xorriyaddan lixdan sano kadib siday u ekaanaysaa si hadda aynu nahay si ka quruxsan bay ku fikirayeen ama waxay dhihi lahayeen saasay soomaaliya noqonaysaa si aada u quruxsan ayay noqonaysaa dabcan de wax badan baa inoo qabsoomay wax badanna wayna ka halaabeen ma jiro runtii adduunyada casriga waddan 30 sano ku dhowaad isdilayay oo haddana weli wax ka dambeeyaan oo weli ay taagato weli qorigii la siito ama qaab argagixisaha loo sito ama qaab beeleed oo hadda laysku marmarka qaarkood laysku dilo asaad aragtay ha loo sito marka inay waxayna ka khaldameen xaqiiq weeye siday u khaldameen haddee analysis badan baa la geliyaa qofba meel buu geliyaa ilaa hadda conclusion male laakiin waxa uun xaqiiqa halgankii markii la halgamayay aqoonta aynu lahayn dowladnimada inaanay xoog badnay halgankuna uu ku saabsanaa xornimaha la helo iyadoo aan la dhisin foundationkii dowladnimada oo haddaynu helno sidee sidaynu wax u wadanaynaa awooda ma leenahay capacityga ma leenahay laakiin uun halganku sida hadda soomaalidu ay tahay hayna ka baxo ay ahayd marka lixdan sano kadib hadda
وعيجس يو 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 يسد الدولة لماذا ولي إني وحكي قلدين مكرتها ما حتى خلت كي ورا الله قال أي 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 سعدي سي يو سلقبس الشدي يسأمين كي أي أي لديسة يا وهل كاس ولا كهدا فهم كدولة نمط لا جاهز تروه في عيني هاي تدخل أقانت عليه وفي عينهن كل جي وحنا مثلنا هنا هب ديمقراطية أو في عن أو إسأمين له أو عدالة عدالة وحلا لاقي بصدور دولة نمط سن نام دولية عدالية أو دتك وديجي وحنا نهوبا مركا إنه كبر حنا أنت يري هذا وجودا بيسا من نمط أنا لسوع اليوم مهم in Soomaalidu xawl li u socon doonto oo wadamo badan oo soo doocaysana ay burbursanay aan burbursanayn ay xog u dhaafi doonto ayan aaminsanahay waya lixda sano oo tagtay oo yaani unaag iyo xumaan balahay lixda sano kadib oo hadda su'aashi hore ba ahay waxa laga hadlaya wali midnimadii wada hadalladii aad dhawaan furmay midnimada Soomaaliya inkastoo markii horena dadkii Soomaaliland ama gobolada qoy jooga ay midnimada soo qaadeen oo xamar ay keenay hadda maanta arko furba raadinaysa midnimadii xoogeeda marka lixdan sano oo Soomaaliya ay soo martay xaalada kala duwan lahaa oo dawladnimo burbur lahayd oo dadkii ay kala tageen lixdan ka sano ay soo aadan sidee loo badbaadin kara Soomaaliya Soomaaliya xoogan mideysan isku aragti ah sida hadda wax ku socdaan ma ku dhalan karto ma sha Allah su'aashana ay weydiisay aad ma hasato marka waraysa sidaan halkii hore ku noqonaya halkan ku wuxuu ahaa gumaysiga halabixii wax ka hooseeyay oo nidaam dawli ah iyo talada ka hooseeyay soo sidayna hadhow wuxuu dhisanayna kuma jirin labadii gobol markaas saasay foundation ki ugu horeeyayna ka khaldamay dawladnimada markii musuqmaasuqba bilowday markii qabyaaladba bilaabatay markii dadkii waqooyiga dareenka wanaagsan la yimid in meeshan lagu dulmo ayaa bilaabantay oo xilalkii oo dhan laga qaato iyagina meel ay ku noqdaan waayeen waa dr. lixdan iyo koowdii isla markii inqilaab ay isku dayay dastuurkii waqooyi wuxuu cadeeyay ilaana midnimada rabin marka wixii ka dambeeyay oo dhan marka laga reebo markii military-gu qabtay oo runtii sanooyinkii hore 10kii sano ee ugu horeeyay ama 8kii sano ee ugu horeeyay si fiican oo dalkan wixii Soomaaliya lagu yaqaanay aragtidii lagu yaqaanay activity-gii lagu yaqaanay qurux ay sameeyeen markii dambana hadana qabyaaladii iyo wixii aasaas lagu noqday dalku marna ma helin dareen isku mid ah marka laga reebo dhowrka sano ee 67kii ilaa 78kii ku dhawaad marna dadku ma helin dareenkooda dawlad meel wada jeedisa oo nidaam ay halka yihiin ku wada mar walba waxay unahayd taas ay ahayd marka hadda marka wax loo baahan yahay hadda inkastoo dareen wanaagsan jiro aqoon jirto dawladnimo iyo sida u shaqeyso waxa laga bartay oo intii hore laga fiican yahay haddana dhismaha socda weli dhismaha socda waxa weeye dabcan ma nidaam federaal aan qaadanayna nidaamka federaalka aan qaadanayna waa nooc oo murmuran ka aad aragtay sameynaya marka qaarkood aad moodo hadda qabyaalad in lagu dhisay oo anigu aan aad u diidanahay runtii nidaamka federaalka qabyaalad lagu dhiso maaha oo la dhaho marka intan beeshiyada noo soo gooy waxaasi abwi en wayn hadda dawladnimada waxa tii lixdan ka soo sane soo socda siduu noqonaya wuxuu noqonaya sida maanta loo dhiso wali uu dhismihii uu socda en waxa laga soo baxay xaaladii degdeg ah ee dig joojinta ay xaaladii dawlad dhiska ayaa hadda lagu jiraa way soo baxay tabiim lagu jooga marka dhabbihii dibkii la soo maray dheef lagu bedeli karo oo dadka Soomaaliland ama dadka Soomaaliyeed dawladnimo loo dhanyahay oo ku dhisan raali ahaanshaha dadka dhabahaas lagu socda siyaasiyiin aragti fiican oo aragti fiican wadana uu jiraa siyaasiyiin wali qabiil iyo wixii laga ilbaxay iyo kadaba wareegayaan way jiraan okay marka laakiin waxa xoog badan oo aan isleeyahay waxay xoog badnaan doodaa siyaasiyiinta aragtida fiican leh xisbiyada waa tan hadda la bilaabay inkastoo aan wali aan la asixin xisbiyada aragtida fiican leh ayaa shaqayn doona waa ogahay shacabka Soomaaliyeed shacab wanaagsan waa shacab aqti iyo walaal iyo adeer su'aal weeye wax meel lagu kala hayo way ka fiican yihiin shacabka Soomaaliyeed siyaasi dan gaarayo oo le qabiilkeena danteena difaacinaa marka qaarkood meelaha qaarkood ku guura oo waqtigeena ka sii dhuminaya laakiin waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya waxa ka shaqayn kara oo keliya cadaalad waxa ka shaqayn kara nidaam dadku waa ilbax ma aha dadkii la siri karay maaha siyaasadda qura ee shaqay karaysa waa midda ilbaxa waa midda dadka Soomaaliyeed isu keenaysa waa midda saxa
marka wali waxba ka dhiman oo wali aragtiya khaldan oo la gaday arkaysa wali qof doonaya waxaan u lahayn inuu qaato arkaysa waxaan mid qabyaalad gaday oo qabyaalad ka dhiman wareegay arkaysa laakiin waxaan isleeyahay inta fiican ba rayn doonta mar dhaw deedna lixdan sano soo socda wax fiican ba qabado waayay waa maasantahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska mudane maxamed cabdixayir maareeye ahana gudoomiyihii guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo toddobaadkan mas-uuliyadoodii hawshooda ay dhammaatay oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka inooga warramayay lixdan sano kadib sanad guuradii sida loo xusay sidii dowladda ugu diyaargarowday iyo wixii ay dowladdu qabatay marka laga hadlayo lixdii bilood ee lasoo dhaafay guddigu dhisnaa iyo xarumihii danta guud ee la dhisay sida loo sii xaqiijin karo aad iyo aad ayaan wasiirka ugu mahadcelinaya waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soomaaliyeed ee u suuro gashay inay khad ka soo galaan ee su-aalaha weydiiyaan wasiirka kuwa kale doonayay inay ka qayb galaan laakiin waqtiga aanu u saamixin iyana waan u mahadcelinaynaa iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha la socda raadiyaha iyo telefishinka qaranka oo barnaamijku idinka imaanayay waa anigu cabdishakuur cali axmed oo idinle sida ay nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu